Kanada waxay ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan Itoobiya inay si degdeg uga baxaan. Bayaan ka soo baxay waaxda socdaalka ee Kanada ayaa lagu wargeliyay muwaadiniinta Kanada ee jooga Itoobiya inay ka soo baxaan. Kuwa kale ee aan joogina inaanay ku dhiirin u safridda Itoobiya. Fariinta dowladda Kanada u dirtay muwaadiniinteeda ku dhaqan Itoobiya waxaa lagu yidhi: haddii aad ku sugan tahay Itoobiya, si degdeg ah dalkaasi uga bax. Aad ayay u xadidan tahay awooddan ku bixin karno kaalmada diblomaasiyadeed. Ka fogow dhammaan safarada Itoobiya marka laga reebo kan garoonka diyaaradaha Bool ee Addis Ababa. Xukuumadda Kanada waxay xustay in muwaadiniinteeda ay uga walaacsan tahay inay waxyeello ka soo gaadho colaadaha qowmiyadaha iyo kacdoonka shacabka ee saansaanteeda laga dareemayo qaybo ka mid ah Itoobiya, taasoo u muuqata mid saameyn karta dadka ku dhaqan gudaha dalka iyo dalal kala dariska ah. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.